inaan iska dhicinnana waan xaq mudannay. Inaan iska dhicinna waan xaq mudannay. Ninka kuu soo doonta gurigaaga, kuu soo doonta xoolahaaga, kuu soo doonta naftaada, kuu soo doonta dalkaaga eed ku dhimato Ilaahay agtiisa waxbaad ka tahay. Darajaad ku leedahay. Inaan naagihii ragga dhex fadhina taa qalbiga ku qabanina in raggan la hadlaya dhalinyar. Ragga dhalinyar inaad soo qaxdeen oo dhex joogtiin naagaha shiidka iyo shalmada iyo diraca iyo raashinka yar loo keenaya inaad dhex fadhidiin taa qalbiga ku qabanina dalkiina qabsada. Dhaqaaqa maanta xaaladdu waa kala guur weeyaan. Qoomiyad kastiba dalkeegi se u firnisan lahayd ayay ku tala jirtaa. Kala guur weeyaan, dowlad ma jirto. Waxa weeyaan qoomiyad kastiba dalkeegii gidaash bay siinaysaa. Ragga dhalinyarow halkan ha fadhiin. Ragga dhalinyarow naagaha dhex fadhiin. Sax. Dhaqaaq. Ogaaskaagii qaraf buu joogaa. Odayahaagiina qaraf bay joogaan. Maanta meel ka socdaan kaagu daadsan yuu joogaa. Waa iniga daraadiin waxa loo soo kacay. Halkan inaad fadhidiin oo naagaha dhexe fadhidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ni salaamay in yar baan u soo galay. Bluetooth mode. In yar baan u soo galay. Intaa yar u soo galay horta barnaamijkan waa ka. Taa ka day. Nafta ku kari mayno anagu. Waa ni garab taagan anaguna. Gabdhahay noqotay dhalinyar iyaguna. Biyaha iyo dhaawac tirka ha qaadaan iyaguna. Duqaha ayaa halkaa lagaga tagay meeshii dawladdu ay dhigto. Amba oo ha noqoto, amba isnaan ha noqoto. Duqaha lagaga tagay meeshii dawladdu ay dhigto. Nin dhalinyar iyo gabadh dhalinyari sida iyagu u joogaan baan u joogaynaa oo dhaawaceena tirayna oo biyaha waraabinayna. Oo he, biyaha waraabinayna. Arrinku tii hore uu ka wan yahay. Kolka hore canfar iyo ciise ibn cislaynayay. Hadda waa jabhado. Jabhad guguma la yidhaahaa weeyaan waxa dadka xasuuqaysa oo ku socota halkan iyo Jabuuti ku socota. Fikirkeenu fikirkeegu dheer yahay. Maaha Itoobiya qura ma doonayso. Ilaa Muqdisho. Ma doonayso Garba Ciise qura ma doonayso. Ma doonayso Maciise qura ma doonayso. Ma doonayso waxay doonaysaa wadada madow inay qabato oo Jabuuti halkaa ka gashay doonaysa. Sax. Halkaa inay cuna qabatayn ku qabato Itoobiya ayay rabtaa Tigreeba ka dambeeya. Okay. Tigreeba ka dambeeya. Waxa weeyi ragga dhalinyar iyo gabdhahan sheegaya. Guntiga qaata guntiga duubta. Dalkiina u cagaaga u cayroobo u dhinta dalkiina. Dalkiina ubadkiina aabihiinoo la dilay. Dee ninka walaalkii la dilay Islaam buu helay oo maxaa la yidhaa? Maxaa la yidhaa? Uu Dumaali. Islaam buu helay ninka walaalkii la helay oo dee dhaxal buu helay isagu. Yaa ninka walaalkii la dilay garab buu waayey garab. Garab buu waayey. Ninka walaalkaa la dilay halkaa garabta ka carow. Ninka walaalkii la dilay aabihii la dilay inakiisii la dilow garabta halkaa ka carow. Dee haddii aad dimaasha diyaar u tahayna. Dee ha reerka waan kula wadayaa u dhaho u labiso. U labiso. U labiso. Adigaa maqlay. Ninkii dimaal diyaar u heeyo dhaxal helayo. Ninkan dhaxal aanan doonaynay walaalkii iyo hooyadii iyo aabihii. U arayo. U cildhiciyowna. Ninkii dhiig loo dhaqaaq dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada ee durwaaga dhulkeena ka soo dhiciyay ay ku durbaanka u tumayay naagti distiga madow u ekayd gorilla ku u tumayay eelaha Ciise la laay Ciise la dilo maanta waa kaayaga gaariyada lagala hadhay waa Soomaali waxa gaariyada lagala hadhay ee dhiiggoogii ay miiranayaan iyaga Soomaali waa u Soomaali waxaanu dhageysiinaya ninka Brixel ka tagay halkaa qoran leh ya saddex afar nin iyo Brixel u jooga oo ka shaqeeya xasuuqa Ciisaha horta ay dambeeyaan waxaan tusayaa xalay video la soo dhigay shalay oo aan adkeysan kari waayay wiilkii la gowracayay ee midida lagu kirkiraayay xasbi Allah wa ni'mal wakiil xasbi Allah wa ni'mal wakiil wax la qaadan karo oo loo adkaysan karo maaha wax loo adkaysan karo maaha maror dilac xalay toole jirka ay dubaaxiye ninkani inama
aysukaysano afar umatay tamah kana taariikh li tamam tislama ya aabida taariikh baro lenanimi aba ala istibaro hoysa sini karhina aabida wahdeti aadir daad maagitaay yabuudikayay yabuudik baheki adahu kaadu hargeysak baheek magdishok baheek digigak baheek deegta afar lenanin tawayna aniga maglaya dhagii na fura ciisa halkii waan ka qabsanay buuri dhulkii waa garba ciisa waxa joogna buuri waa maxay hayda meesha ay badood maxay hayda magaca kale iyaguna ku sheegayaan waxaan ku soconaa buuri jabuuti waxaan ku soconaa dirdhaba jigjiga waxaan ku soconaa buuri aad hargeysa waxaan ku soconaa buuri maxay hayda muqdisho waa aniga soomaaliye maglaya ninkii diglow dhagahaaga fur ninkii diglow dhagahaaga fur jabuuti dhixdeeda waa kuwa saa ugu daasho daashoonaya maanta gaalo iyaga inigu soo afeeyeen haddaad dhinac ka mari weydiin kuwan marka la xobkiyo ee la garaaco iyo edab yeeshaan waxa ay wadeen ee daawanayseen waa dhiggeeni inankii oo la gowracayo saafba saa loogu kirkiraya kheekh kheekh sida neefka xoolaha leh xalay ma seexno indhaa iskuma keen allah markaasay fadxe bukaacana maaweelada caruurta noo waday maxay tiri anna yaro weydiiyo waxa weeyaan man kolonel maxamed jaamac ducaale maslax waa adigii yarka taxeeyey waa adigii itoobiya geeyey waa adigii ugaaska u geeyey waa kii markii uu fanaanka ahaa ee uu jabuuti ka heesayay nagiib cabdalla maxamed kaamil ilaahay cimrigiisa ha raajiyo ayaa waxay 600,000 oo tigir ah ayuu nagiib ka iibsaday muxuu uga iibsaday dee waxa weeyaan waa soo dhaweyntii uu ku lahaa wiilkiisa marka sidaan idin leeyahay inaad bilaa caqli tihiin oo damiir lahayn oo wasla damqata a lahayn ee dhagaa u raaricinaysiin canfar baa ka imanaysa eleteriya ka imanaysa samaara imanaysa jabuuti canfar baan loodhanayay oo ilaa iminka jirta innagana waxaan niliga dhaadhicinaya kiina yimide ka yimid etoobi inuunan waddanka u dhalan iyaguna iyo canfari iyo canfari bay isleeyihiin haye maxaa tahay markaa ii sheeg maxaa tahay maxaad adigu waddankaagii calankii aad shalay soo dhicisay yaa been lagaaga sheegayaa lagu masabidayaa ood u dhagaysanaysa af af loo hayaa bay baa layidhi af baa bilaawo bixiye af yaa bilaawo bixiye laakiin been iraad ma leh been run ka dambaysana way rubad go'daa run baa ka dambaysa wax waliba annagu iyadii oo run aan hayna iyaguna iyagii oo been ay hayaan haye jabuuti waa dalkaygii waa caasimadaydii anaa dhistay anaa lahaa anaa deganaa dalkoogii uu deganaa ubax gaalku uu ka soo guuray lama ogolo inay dad la degaan ilamaa hargeysana way ku taamayaan ilamaa muqdisho soomaaliyow dhagayeelo dhagayeelo haddaad dhagayeelan weydana wallaahi dhabaad dhabaad u hagaagi dhab waa jabuuti dhexdeeda waxay xafladaha ku dhiganayaan jabuuti dhexdeeda waxay ka naqnaqlaynayaan adigana lagaa dhigay dameer la rarto oo dhadhan aan lahayn oo dhaaciide aan lahayn oo dalkiisa waxba ka ahayn oo halyeygiisa soo daysan karayn ood mabdiiisa ka hadli karayn saddexdaa afartaa nina brixel jooga waa inaa dacwad lagu dhigo jenisiid bay sameeyey goorila waa inaa layska qabto naagta afka ballaadhan leh doqonta ah aaway aaway halkeen dhigay ninkii allaahu akbare nacan wax maroro dilaacaad ka qaadaysid war soomaaliyey war ciisow ciisow caqli yeesha waxaa la yidhi ninkaan caqli lahayn dameerkiisana waa loo raraa xaaskiisana waa loo qabaa iyagu cawaanimo caqli waxay ka gaadhen wallaahi waa ka matag baay qabtay waan seexan kari waay daawan karayo bal day dadkiina sida loo galayo
dalkiina nilagu dhexgalayo ee damiir lahayn hay dankali adigu ka soco meeshayda waxba ay daawan hay waxba ay daawanina digini digaygi ubadkaygi maatidaydi hablaaygi la kubsaday ya yaanu adkaysan kari laayahay dubkaygaa saa u dubaaxinaya ma seexdaabeen dharaarna maadhgalo qalbigayga sidaa u maqan dulmi bay cafri dadkayga ku dishay dulmi bay cafri dadkayga ku xasuuqday dulmi bay gafiga ka gashay ay weliba dalkayga iyagoo yimid dood ku soo daabuleen ay igu kibreen oo meesha ay iyagu ku leeyihiin magaalada jabuuti aan lala degi karin ilaahay baa nagu dhaariye qof islaana waxaa muu dhegaysan karaa kibirna saa loo hadlayo uu leeyahay tajooraan qabsanaynaa kanaan qabsanaynaa maxaad waxaan qabsanaynaa muqdisho waxaan qabsanaynaa maxay ahayd meeshii waxaan mooday markaan arkay qof subxaanallah allahu akbar waxaan moodayay qof maxay ahayd kaniif ku jira oo iska dhuudhuusay yaan mooday anaa dib u weydiiyey hablahan meesha ugu galay ilaa la ii macneeyey hoosu eeg laygu yidhi videoga hoosu daaw iyadii oo saxa yaan xitaa hayaa oo qaawan surwaal jiinisuu sita garan cadaan iyo bluug oo lidliiduu sita alla may garan bluuga mise alla waa naxayey alla waa naxay alla waa naxayey alla waa naxay dadkeenni saasaa u dambaysay war isdaafica war isdaafica war inigu laa ilaaha illa allah maxamedu rasuul allah laa ilaaha illa allah maxamedu rasuul allah laa ilaaha illa allah jabuutina misiig baa niliiga tumaya jabuutina misiig baa niliiga tumaya kibir darteed waxay afcanfari ku tidhaahdaa goriila gowraca xasuuqa sidandhaha sidandhaha iyay ku tidhaa marnaba xasuuqa ma nidhaano laakiin dadkayagii maatidayadii baa la xasuuqay ciisow ha isdhigan gaadhiyadii bay kala dhaadhacayaan meeshan maxay ahaydee hawaash iyo dadkii gaadhiyadii kala dhegeen ay kala degeen intay qaadaan iyo qarbo meel ku kala xiraysteen soomaalidii inaan isaaqay dileen waxa u badan dadkay dileenna samaroon inamadii soo noqday waayo adiis waa meel shaqo loo tago gaadhiyadii soomaalidii oo dhan bay kala dhaadhaceen gadabuursibaa ugu badan reerka ay dileen ciisena way wada gurteen waa inaga arkaya waa inaga arkay rag hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo oo gaadhigii jabuuti wata yaa jooga meesha sawiradeedu iyo telefoonadoodana waan keenayaa waanad arki doontiin ay waanad arki doontiin waa inagaa maqlaya si fiican u dhegaysta waa inagaa maqlaya ma godo baan galnay macid baan dulmi u geysanay macid baan dulmi u geysanay ciise macid buu godob ka galay macid buu godob ka galay waa nili dili waa nili xasuuqi dad wada agressiifa weeyaan dadkan yaan la noolaan karay waa dad cune dad cun weeyaan bambiir bay noqdeen waa dhiig miirato xeraana lagaga xereeyo halkoogeena lagaga celiyo magaaladeedana ha nooga baxaan jabuuti jabuuti annagaale ha nooga baxaan eedab fadhigeegu way diideen fusuq bay soo geliyeen saqdhex misiig la tumaya dadku ay ka seexan laayiin yaa oo bilcaani dadka la doonaya inaan mararka looga dilo war haddaad caqlileediin iska kiciya xumaatay samaataa calanka rag baa dhiigoogu soo huray oo qabri u galay maanta waxaa laga samaynayo ay ina cumaruu duleeyay dalkiiyo dadkii uu duleeyay war haddaad dhiig leedihiin qosol looma baana adu waad qoslaysaa adu waad caytamaysaa laakiin waa ninka sharlisita meesha istasuurta sharlisita meeshayda horta lagaagama baahno ay dad damiir xun baa tiin oo qansiira oo ilaahay ka biqin hay dad damiir xun yaa tiin laakiin way dhammaan xumaatay samaataa dalkana dad baale dadkana dad baale ubadkayagii baad saa u gasheen hooyadayadii baad saa u gasheen raggayagii baad gaadeen balaayo war labada dhinacba u dagaalama soomaaliya ay ka tashada cadaawaha ka tashada cadaawaha war waa cadaawe dadkan shalay ilibka qarin inigaa siiyey maantana ilaahay baa isku diray allah figagix ka kala dhigo allaha isdhammeeyaan ilaahay idankii canfarna cidhibtooda allaha waayo allaha canfar cidhibtooda waayo ay canfar cidhibtooda allaha waayo allaha cidhibtooda waayo
أي الله عربتو هذا ترترو أي غوريلانا ديننا صدح باننا واكا هذا بين موديسين دولكا وين ان انتايو مغالو سوقب سنبول وين ان انتايو مغالو سوقب سنو وين ان انتاسو مغالو سوقب سنو انتايو مغالو وين ان سوقب سنو انتايو مغالو انتايو مغالو انيغا اركاي وانيغا اركاي ان ما دونايو انان نيشيد عوده عدك واد او اي سي ما انو مالينيا هاي وانيغا اركاي ايه لا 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 كون تركنو نيف اولاد ميدا ايغا ما كون تركو ولا خبي الله ما أقول وكا ونكا جيمس كسيتة وكا وعليسي قفك مركا اكسي لو جيد لغا وكا دبرينيا لغا وكا دبرينيا وينيك عركي لا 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 وينيك عركي محاد سوغيسي محاد سوغيسي ويرتي بوتيو محاد سوغيسي مركدت كي نسنا لغالا يو اكي جيتكو سفر جيتكي لغالا اكي محايدا مالك لكو سفر سنا لغالا محايد سوغيسين محايد نيمقان فردي محون يغو يالا إيشيغا ولا لا ناي بمبانا وكو سو دول دمو وكو سو دول دمو سو دول دك بقل باقالا دا اسكولا فرديان هدو ناي نيغا نيغو سو ياعيا ناي نيغا نيغو سو ياعيا كيني هادين ليهيني واي ترانجي ان ايهونا ان نقدان وضا وداني كي ان كيم دي الاتريا يكي توبي كيم دي هادين نقدان وضا جبوتي واحن نتوصايا نمبا وحي منجرا ننكا سحافة دايادا ان مركان تقل لبادي كون ايو تضبية طبانكي ننكو عسمراوي حكاية اسكاري وطيقيس السفي عما نقرنيا اينا كير ويقشي كيني وحي غيري ragban halka qolama tiin burciisan aan ka yidhi yaad ka tiino fuuglabo yaad ka tiino markaas aan ka yidhi nimisan oo kala garanaya bur si fiican waxa saaxiibanaay buu rag fuuglabo oo nimisama haay ninku muxuu keenaa ana wuxuu keenaa baalkan buuriga la yiraahdo aan kura aan ma garanaye iyo uu keenaa islaan habareertay ninki askari ma moodayo anigu markaa عادي ما نواكي لكن منك وحن أركي منك يدري ستة منك وحن أركي منك يدري ستة أو شقينا يا أو كشقينا يا سوور كيسان نتوسي أن سمارة أو عيدنا ذلك جوغة يابكي با إغادة ماضي تبوتنا ودح جوغة وابع مشتر وحكينا منك سوور كيسو ماشا إذن او يالي وانا نتو سيالكنا ندو كجيرو وان نحي وحان كان نحي انا غاسكار غايقو حير بولي يهي او ادي غارك عمفر غاينا يمحي هيدا ميل بيعلينينين اي وحا سمينا يان ان ايغا ننكو غا شقالها هادوبا نين يهي دالكي شقدي ساونا ودين وجبوتي غينا يو بوري وجبوتي كشقينا يو انو ايبيو وان علابو ده مركانا جبوتي حوكتيا دي يسير تيا دي اردن او هايابي كاردغان تهي وانين محايا هاي داي ان هولو اوين كاهايا جبوتي هولو اوين يو كاهايا جبوتي مركا انو فجعي با ايقادا ماداي فجعي وو ايقادا ماداي وحي دادكن كاردغان يهين ما قرانا يو دولو دا اسكو شاقايا واوالالا هايا نغالي والالكاما والالكابو ديليا ولا شام ولا شاب يدليس ورمحاي تاشي كدو حربان لاي وربل دوغدو دي دايا دوغدو دي دايا دناكيلو دوغدو دي دايا اكسي ولا بيسنتا واحد مودا دومر كيشا متفير كيشا قيني برغي فرانسيسكا كارا ياد مودا سنغال وين نيغا اركاي هاي عند قاونتي سروال بنيغا شتا دو دوق انا تاس واي فريستا بود وسنك سيدي لوغو ودا وسمو wadnaha la wada dhabe wada gadoobka dabacsan ay wada gadoobka dabacsan le ee qalbiga xun le ee caloosha timo kule ay caloosha timo kule
eeg ninkaasi wuxuu ku gabyayaa waa inigaa ilka qoran dad ku caayaya waraabo yahay foosha xun sijeed iyo soo jeed lahayn alla aawaye aawaye ninkii ya iyagoo sijeed iyo soo jeed lahayn iyay dad doonayaan inay ilka qorqoran iyo wax ku caayaan iyagiyo ilkaha iyo futadaba wada qoran oo doome wada cabo buuri tufaya haddaad saa u kala tuurtid buuri bay tufayaan buuri reer buuriile hay waa kan odaygii calcaarif oo samaaro fadhiya yaa nitusi isuga naa ninkiyaal ku iga maray uqubo hay iyagoo buuri wada tufay hay buuri iyagoo tufaya buuri reer buuriile kan kitaabka ku dul joogana waa iyaga kan kitaabka ku dul jooga ilaahay qur-aanka ilaahay ninka ku dul jooga waa iyaga qur-aanka ilaahay ninka ku dul jooga ee waxaa samaynaya waa iyaga ceebtooda maaha de waa caadadooda khamri iyo doomo iyo gaal la isku ekaysiiyo yaa iyo buuri lagu qureecdo iyo doomo la cabo iyo cawro dumar oo lagu dhegsanaado ay markaasaa dad baa la caayay odhanaya waa nala caayay cayaadaad la caysiin doqontiina uraysa ka joojiya ninkaa eeg kitaabka ilaahay ku dul jooga eeg dhugaha ilaahay calaamo kaa muujiyo barasku geli calaamo allaha kaa muujiyo ninkaasi wakaa eeg wakaa waa iyaga waa ninka lifeka soo gala wakaa kitaabka ilaahay ku dul jooga wakaa kitaabkii ilaahay buu ku dul jooga kitaabkii ilaahay ee qur-aan kariimka yuu ku dul jooga uquba kugu dhacday uquba nigu dhacday oo masiiba hor iyo daba niga iftay calaamo allaha niga muujiyo diintaydu waa islaam ay kitaab baan leeyahay shahaadaan leeyahay bini aadanka ma dulmo xaq bini aadmina ma raadiyo dhagar qabayo u yahawn maatida wuxooga doonaysa maatida wuxooga doonaysa ee boobaysa dadka ee dhacaysa ee khaayiniinta ee kolba dhinac alla ninkii aaway waan heli gooraan helaba ninkaasaan doonaya inaan nituso waa kan ninka kale ee beljiga fadhiya way garanayaan waa kan kani waa kii qoriga sitay ee jabuuti jooga ee kasoo hadla waa nidaawasiinayaa isug dadkii aad arkaysid waxaay oo dhan yaa ninkanaa mas-uulka iyo ninkan wakaa mas-uuladooda waaweynna waa kuwa waa ragga itoobi jooga iyo ninkan midba mid ma dhaamo waraabo baa la yidhi waraabo wax la qaata male waraabo waa isku wada mid waa wada waraabe noosoo wada shaqo tegay ma arkaysid kan waa ka dhacame kan waa wasiirkii maxaada baarlamaaga munaafaqa ugu weyn ee dabkaba bilaabe fadxe bukaaco horta soo dirtay kan kale waa kii sacdiye qabay ee indhaha gumaysta leh ibuuga indhihiisa leh kan kalena waxa weeyaan qoslaaya isagoo ku qaniinsan buu qoslaya kanna waa ka beljiga u jooga ee howlaha dhan kala wada iyo odaygii aan haddeerni tusay weeyaan waa isku wada xidhan yihin waa dallad isku wada xidhan weeyaan kanna waaba kii de bunduqa sitay ee taqaaneen ee sakhraankii weeyaan dhagaha daldaloolay ee ka socda halkaa intuu ka baxo yuu tagaa dhulka canfarta isagoo nagnagnagnagna haddaan ciise cunin haddaan ciise dilin haddaan sidan odhan war waa niga arkay waa nili dilay waa nili cunay ubadkiinibaa la dooxay dhiiggiinibaa la cabay ay dhiiggiinii yaa la cabay waa haddaad dad tihiin haddaad caqli leedihiin weeyaan haddaad caqli leedihiin
haedo waan maqlay, waan dhegaystaa. Haye ala ayat alhal ya ninki diglow dhaqaaq maanta way niga arkay halka baan joognaa buulay halka ninkaasi waa nin sidiina ah ee garba ciise yaan dhex jooga garba ciisan ka soo hadlaya nile garba ciisan ma jooga magaalada uu ka soo hadlayo buurta uu joogo saxba loo garanayaa waa magaalada aday waana haday tahay dalada qaran qabalaha fcase waxaa ku sugan dadka soo barakacay garba ciise daladaas qaran oo hormood ka tahay gurmad qaran walaalihii hergedaha waan gaarsiinay deeqdii oo annaka hadda dhignay dadkii baa soo gali doona albaabka dibadda ka joogaan hadda waxaa microfoon kusoo dhoweynayaa weriya cali siyaad oo ka magac dheer ina siyaad soo dhow weriya siyaad dadku waxay kaa sugayaan warbixin iyo waxaanay arkaan saaka waa maalin sabka alxamdulilah daladii iyo gurmad qarada ay hormuudka ka ahayd ururada aayareeb ay kamid ahaayeen dhammaantood ururadii o dhamata waan hambalyeynayaa gurmad qaran iyaduna saaka ay waa ka waa raashinkii gurmad qaran waa qolada gruubka gurmad qaran ilaa khayra siiyo raashinkii ay geeyeen iyo wixii u geeyeen baa halkaa laga wadaa waxaan nii sheegayaa waxyaalo cajiiba kooxdan isbahaysatay ee soomaalida ee u gasha waa qoladii cagjar ma aha cabdiilay kooxdoodii oo brobagan la samaysa naagtan saynaba goorila oo halkaa intay kasoo galaan ciisaha caaya ogaadeenka xitaa kuwa kale niyad jebiya waxaa jirta naag u soo geli jirtay lifeka allahuma salli calaa maxamed cagjar oo caayi jirtay oo faanin jirtay cabdiilay annaga midna nooma roono labadaba midba nooma hambeyn midba naxariis nooma gelin oo annaga waxba nagama gelin annagu waxanahay dad reer itoobiya dadkeegu waa dad reer itoobiya waxa halkaa lagu dulmiyay dad weligood iyo weliidkoodba deganaa sida ay ogaadeenka iyo soomaalida kale u degan yihiin iyo dadkeegu yihiin waxa aanu sheegayaa waxay samaysay video baa 2018 ay soo duubtay waa markii cagjar cabdiilay la ridi doono waxaa lasoo dhigay facebooka waxay tidhi waxa lagu soo sameeyey bay tiri kooxda barbaarta gobolka city iyaa islaanku dilo bay tiri jabuuti xaafada balbala eeg waa beentiyo qayaxan waa niishidina waana nitusi gabadha wejigeed waad garanaysiina waxay tiri islaanta balbala lagu dilay xaafada xayaablay xitaa ma karaysa xayaablay waa loo soo dhiibay gruub laygu daray mar oo canfar iyo naaga soomaaliyeed ku jira oo gorilana ay ku jirto oo dad badan silsilad la isku xidhayay oo isbedel baan doonaynaa waxbaan nii qabanaynaa maxay laga lahaa iyay ku jirtay naagtana oo waxay u qaabilsanayd qolada marka waxay leedahay barbaarta waxaa lagu sameeyey jabuuti markii lagu sameeyey maxay ahayd dulmi baan diidaynaa bay lahaayeen oo cabdiile baan iska kicinaynaa iyagii baaba dulmi galayba iyagiiba naag ku dilay jabuuti oo xaafada balbal lix ciyaalaysata naagta sida loo galay ma malaynaysa naagta soo dowladi ma joogto midda labaad hadday dad dilayaan cabdiweli maxay bay tiri cabdiweli nin ah oo barbaarta halkaa u jooga yaa dilay oo ka dambeeyey marka bal naagtan waxay ku hadlayso balileer dhegeysta bal munaafaqada halkaa ka socota daawada bal munaafaqada halkaa ka socota ila yar daawada naagtan waa naagaad garanaysiin si fiican baad u garanaysiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo waqti kastay u tahay waa walaashii hibatullah oo idin salaamaysa galab wanaagsan baa idin leeyahay waxaa jirtay mar dhaweyd sawiro aan soo dhigay facebookayga oo ahayd hooyo soomaaliyeed ama gabar soomaaliyeed oo haysatay lix ciyaala ku dhashay magaalada jabuuti oo xalay intii loogu daatay gurigeeda si xun loo jirdilay sawiradeedan saaad u arkayseenba geeri qarkeed ta joogta
gabadhan ayaa magaceedu waxa la leeyahay Rooda Ibrahim Barxadle. Waa waxay ku korsanaysay magaalada Jabuuti 6 ilmood. Hooyadan magaceedu aan idin ku celiyo mar labaad waa Rooda Ibrahim Barxadle. Rooda Ibrahim Barxadle sababta loo dilay baan hadaba idin sheegayaa. Xalay gurigeeda loogu daatay. Fiidiyogaas waxa la soo dhigay. Ahmed Wali Ibrahim. Wali Cabdiraxmaan. Xuseen. Waan galay meesheeda. Waa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti baan iraade. Maadaama uu u yahay jaaliyadda Soomaalida Itoobiya gudoomiye. Adduunka waxa ugu daran heedha qof Ilaahay markuu ka go'o uu been jecel yahay inuu sheego. Qofku markuu beenaale yahay anuu ma jecli. Beenta waa necbahay. Kolkol la ii dhiibo oo hadalkaasi uu been noqdo way dhacdaa. Laakiin aniga maah. Shalay xitaa mar baan nii soo galay. Waxaan idhaahayd. Rasaas baa dhacaysa. Nin baa nii shiday. Ninkaan shalay nii shiday. Aan ilaha rasaas baa dhacaysa. Wuxuu ahaa war feega oo beena. Kadib xitaa markii dambe dadku iga yiraahdeen waxaad sheegaysid eday waa been waxba kama jiraan ninkaasi been buu faafinayaa waxa uu sheegay waa qalad markaan u galayna xitaa hadal aan qaadan kari waayo anigu iyo aan isdhaafsanay wiilka maxaa waxa uu dhan ku geeyay dad baan noo markhaatiyaa markaan la hadlayay xitaa anuma jecli beenta adduunka ka fan cad baa lagala tagayaa adoo qaawan baad dhalatay adoo qaawanna qabrigaad galaysaa oo mara cadsaa lagugu duwa maalintaa dhalatayna mara cad baa lagugu duwa ama mara uun iga dhe marka gabadhani waa 2018kii wax la soo dhigay laakiin waa been waxay faafinayso meesheeda waan galay waan eegay waxa ay sheegaysaa in Islaanna dilay waan waay oo Islaan lix ciyaar haysta oo Jabuuti lagu dilay oo la maqli waay war garad dhaama jira wax aqliga galaal la sheega marka maxay ayay aan waxay wada dareerabtigay reer jigjigoy jigjigay meedkaaga sido weeyaan jigjigoy meedkaaga sido marka Soomaaliye ay haddii aqli leedahay maanta wadiga sarkaya way niga arkayse dadka u galayaan dadkan iyaga aniga ka daran dadkan iyaga aniga ka daran dad colaad iniga dhaxayso is qof kasto oo Soomaaliya naandigoogu waxa ku jira in Soomaali uun xasuuqan illa ma waagan gobnimada duunin aan far hadaan qoon ana ku baraya aan far qalbigoogu waxa ku jira inay Soomaali tirtiraan way is dhegaystaan oo ismaqlayaan ku yaaca waa dad sida maxayd xayawaanka u wada yaacayo dadka inay cunaan doonay waa niga arkay Jabuutina fusuqa ka dhacay waa niga arkay dadkii loo tumay miziig baa loo tumayaa magaaladii oo wada xalaleeyahay wada baadhiyaya ay habeenkiina is wada qaada ay Sacadiya Brazilian u ah hawlaha oo dhan ka dambaysa iyo maxay hayde Ismaaciil Cumar dad bay caayeen waa dadka mas'uulka ka iyo Khadra Xaydinankeega war hadii ay dawlad jirto dagaal ee muslim badalka waa lagu nooliyay hadii dawlad jirto ummadana laga qabto imika Yurubta waa wadan gaalad haddana waa wadan ixtiraam leh saacad baa maxayda miziga la tunta saacad baa la seexda waa ka saacad baa la seexda saacad ka dambaysa dad naqnaq tiraadid ama miziga ku furti 10 ka habeenin booliis la la yaa ku iman ee madam ka seex magaalada hadaa seexan weydana waa lagu qaadi xasbiga soo seexan ogiba saa loogu dhibey loogu raaxaysanaya oo koogi miskiinka ahaa ee tulkooda ameynaad orkooda ameynaab tigiya lagu dilaya garba ciisa iyo maxay ahayd cadeyti ay Jabuuti dhexdeeda qalada dadkii lagaga gubay awanimadaas maxay tahay way Allah anigu xurriyaan ahaa taariikhdaydii horiyo tilmaan dheer baan lahaa rag baailkay galo igu soo daalay gabdha siliga lagu wadhay dartay loo dilay anigu xurriyaan ahaa
حلال موهيهاني حران مربيهيني محابينا لهاي بضي اللوانو يايا عدالة دي حقين كوسو مرا محايتاي هو غنيو قردرين الميلة جوغو محايتاي بنتانيو خدا دلاي سكو ديغيو حرية ليلة مقادي كرودي بي ايا عاويو عدالة ديه الشيغي وعدالة دي حقين كوسو مرا محايتاي هو غنيو قردرين الميلة جوغو محايتاي بنتانيو خدا دلاي سكو ديغيو حرية ليلة مقادي كرودي بي ايا عاويو عدالة ديه جيي وعدالة دي سيدان كوسو جيي بو وقتي جي سري تغو قران مايو انتان ترني وعدالة دي ماي صودو دهي مسوادي لو ديو وحادي السيسي ورابها حقين كوسو مرا رقايقو سركع رقايقو سركع رقايقو اسكو دوبني بلابا دمر كي نيبا اوي عالان كيبا اوي وبد كيبا اوي وقنوضو فورر وابحي هدو فوليها نسيدين يلي دونالي فعل باني لغو اغا رغاني ماني لغو يقاني وانقرنا يا يعادو باني هلا دنع والي بوات كعيل لانتين لكن هادانا هادا ديمان اسد مادا حاجة دولك كدو مادا حاجة دولك كدو هادا ديمان اسد رير كاليس كدو هابلوهو هابلوهو بيها يدبقاتا بيها الدبقات الرجين بيها الدبقاتا دو مركو داو عدايا وربا جوغي مهوران باتهاي تاكولي الدكين او قفلو كل صوني هو ايبال وديبا وحين وديبا ودايا يا بوكتي دلع سمبا خيري قربا نقوغها عنفر تقرا يا حبش طبعا عيلان طبعا نعاوين طبعا ترقيا وين طبعا توريس مد شرقيا مرقيا الله كوكا لطورا الله فريري الله يسخدرو عالكا يغانا الله عالكو فرطو لما عركو افرتالكن جوكتنا يا ناكتا غوريلا قنسيرة غوريلا قنسيرة باشان سي جيد يسو جيد بلاينا مضحا مخدد لغا ساري فواشح وين ادوركا كنتين وركا كينا وركا كينا وين نيقا عركي افكي سو حكويد جبوتنا قعنطان كو قبان النابور قربع عيسانا قعنطان كو اي النابور وانا بور اكتي دا مغشي دقين اي قلادة كدستين وانا در كيسين مانتيني هو يدينو بلانبالا يسو maanta inay maatideenii urdinkeenina ay qaateen cawradeenina ay kubsadeen shabaabkeenina sida u qalayaan halka maxay hayday in hawash ay gaariyada kala degayaan meel ka sokaysa jirta inaguna aan fari dhaqaaqo oo xabad bariis u tagto u diida xabad bariis xab sankora yen gaarin xab sankora yen gaarin iniga dhuntii wax loo marinay u wada degan chabson kore yen gaad ay ha ishooda gunta u gala gaariyada karrafta baab halka u la kaco ay gaariyada karrafta kuwa kale u sii daaya iyaga ay iyaga waa taqaaniin si fiican baad u taqaaniin isha faladaysta hoogta hooya doonta ay is dhiganina dhulkiinima niga barakiciyeen aqalkiinima guban ubadkiini na caloosha ku jiray dooxeen wax nii hadhay ma jirto war waa dhimateen war waa dhimateen is dhaya وقتي نداي ارسد waxa la ninkan arsan urko yadii ku jira qarbaarani rajayne salaam aleekum rahmatullahi wa barakat guuliyo gobnimo